أغيار سيدا لسعوتين با قبل كمين سوطة مالمهان وحا لغو جيري دورة شدي سلماركاسينا حافيسو إيو غوليال كلاق ديسان أيا لو ترتميي إيادو بلشوين تا قبل كورداغاني ودريريين سيدا يعودكو دو بحين لهايين هدابا دادكي مشرحين تاها إيه قبل كساند كان وحا كميدها حسين سماتارو آه نين سوماليي دو بلشادة دحيادة عانكا حسين وحا وترتميي كلها وح براشادة إما غالادة منيابوليس تاسينا وحا يوها يدو مادة سوماليي يد ديلو أن لسوكو بكرين هدابا حسين أو كوكو leystay xubin golaha waxbarashada ee gobolka ayaa jadweynahii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa gobolku umurta ku soo dhaweeyeen hadaba xaflad lagu taageeray Hussein ayaa waxa ay ka dhacday safari hall oo ku yaala magaalada Minneapolis koofurteeda waxa uuna xafladaasi ka soo qayb galay waxa garadka aqoonyahaniinta iyo waliba dad iyagu bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda caan ka sidoo kale waxa goobjoog ka ahaa mayorka magaalada Minneapolis RT Rayberg iyo waliba Congress Keith Allison هدبا وحا حسيد مودن حفلات دوائد ميد آدو قيرا بادن دادكونا اي سيد دما شادا او راين راين اي كجرتو فرحاد وقسو دوين ايين دورة شادا حسين ايادو مركاسي داد فرا بادن ادار كيسان حسين اساقو غعان قادة اسلا مركاسينا قلبيغا سي رحمد يان حريس لي وقسو دوين ايا هدبا وحان جعل لها اينا دي لادا واتان قار كميدا قدباديه وحقارت كي سوماليد هلكا سوي ميدي كجيديين انيقو وريسي حسين عن ليا شي قيبا هاد دمي برنامج كسو غادن دونا حفلة دي او اي غيارو كهاليسي قاب كيو دعاء ذي وحكم إذا هاسدًا. قول مكانه. قول مكانه عوض. هيستوري يا سماني. حسين سمتر. يا مينيسوتا. ده رأي مرأي إنك واو أصلاً عندنا ما أوجع. تبتي تبتي ما وصل بكنا. مرأي في هيستوري. ده فريش ناي. ماما لا يسمك تام يعني فرحة أنا دراي معي أنا وحن جينا كل هنا والله دراي كم صومالي ماشي كتار وتسعدين أنا عوض وحمل هنا أنا هنا ونقول ما هو بعد قصص صادمة بركة هم باليا إن تم بحنا نحن سارونتي وضن وفرنتي بركة عروتي أنا هنا عم تزنو رود ماشي في عن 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 تجار كم وحن ما تبتدي صومالي يبعتنا أنا هنا نيوز كتار Tonight we make big supply web with the link. Thank you to the same. You need to have a saver. Well, I'm accepting. Salaam alaikum. Thank you. Well, I should say that I'm going to say that very powerful community organizer to a Syria. Please, I'm going to say. Salaam alaikum. Kuli wa salaam antin. Dr. Bush has made, and then I kuli gan, hata miskas wa hata liya organizers or ad دونوكين بدن سميني كبدا عاسي عاد بدو محسن تهين أنا أقول حاجة بيدا عدد في البابا لقى راعي بقى عاد بدو وفر أحسن مهير المنسون عدان مهي أو بول يرسل المنسون أو بول يرسل المنسون هي سوري كانوا سميني منسون صومالي دوالا روجي the first Muslim عنو دورمي هذا ما the first Somali عنو دورمي منسون ده هي سوري بانو كسميني وحامل لنا هي أو بول يو أو بول يو أنا أقول لك بقى عدد وكمان تسقطوا محمل لنا أو بول يو بسيو محمد لنا sida loo tihiin education kana achievement gaarka ilmaha people of color ka iyo kuwa kale waxaanu na very big achievement gaaba ay jira marka madam kaas inuu san jiri doono oo uu bedeli doono salaam alaykum really an hour wa amre wa kitbuna ay dareenka aan ku qabo xaqiiqdan madam aan ki maaday oo kale waan ki maaday oo ma soo haayo emotional right now that I cannot believe in Somali of a Then I would say congratulations and hopefully I think we have a lot of leaders here. I cannot imagine that, you know, I'm attending this kind of event. Thank you very much. My name is Halila Rashid Islam Hamid and I will hear it. Waxaan jaraynaa walaalkay iraada walaal congratulations waan aad baan kugu maartay kugu hambalyeynaya inaad macna ku guuleysatay oo aad Soomaalida jidu furtay معنا مركب مريكان كويستي قاعد يعني محل ديجر دك حق هذا بيونير سوما داست بيونيرس يو سي ذات ما شاء الله ما شاء الله اد بانو كوما علينا يا ان واردين الصوماليات نبحان لا يا هاي ده ما انتو حين سو هي تقول عرورتي ان قف ان دودي كرا او عرورتي ان واحد لكل ميسو واحد بدن عرور صومالي هاي ستا ان عرورتي اي معنا معلمين ان افقونين دقن قونين لو جاي ايو حدا لغة كو يرتاي مركز واحد لو حجي اتشيفمنت جاب ان معنا كو سي دعيام واي كو دعيام كاس لغة ما هن لغة دودي marka waa in gaabkooda la soo dhiso inuu noo halgamo insha Allah baan ka rajaynaynaa waa samatar waan ogaa inuu halgami doono waa nin mission leh I am extremely honored and proud to be able to be the first elected official
who can speak Somali. How you like that? Thank you so, so much. I wouldn't be here tonight without my family, my wife, Uba, who you just met, Uba Harijama. My 11-year-old Harun is with us. The other two could not be with us. I am extremely, extremely grateful for the hard work of all my campaign people who put a lot of hours since January of this year. First, Dennis Shapiro, who is my campaign manager and also who is my treasurer. Thank you so much. I want to thank everybody at the African Development Center, and specifically Ramla Bile, who is here tonight. Ramla, thank you so much. We appreciate it. I also appreciated Brandon, who has been a key for this campaign. Thank you very much, Brandon. We really appreciate it. All of the organizers who have made this night possible, and the leading organizer, as you know, is for me, Hansha Abdi. Thank you very much, Hansha. Really, really appreciate it. I also want to thank everyone, each one of you, especially the Somali American media, who have been with us all along and telling our story to the rest of the community. Thank you so much. Thank you so much. Now, tonight, this win is a win for Minneapolis, and it's a win for the district and third district. I am proud to represent the third district and do whatever I can to make sure that our children, all of our children, are served and served by the Minneapolis public school system, first. Second, we are truly, truly new community, as you all know, and this is only the beginning. I wouldn't be satisfied if I only be the elected official from the community. I hope and pray, and I will work for every single day to have another members of the community to follow me 2012, 2014, 2016, and 2018. The Somali American community are here to stay. We are part of the system. Whatever issues the district has, it is our issue. It's here to fix. Let me be very clear. We are part of the new African American community in the state of Minnesota. Thank you very much. Thank you. We would not, I would not be running for this seat had it not been people who came before us and fought the civil war, people who made sure that people like us coming from the Africa continent now can participate effectively in the life of the city of Minneapolis. I want you to give a hand, anybody from the community who came before us, but particularly the people who give their blood from the African-American community in the state of Minnesota. We need to thank them. barnaamijkii gaarka ee ku saabsanaa doorashadii uu ku soo baxay Xuseen Samatar isla markaasina uu ka mid noqday golaha waxbarashada ee gobolka Minnesota waxa haatan dhinacayga jooga Soomaalida markaan ka hadlayo dhinaca waxbarashada dadkii ugu mudnaa muddo ka ahaa macallimiin gobolkan qaar kood wali ay yihiin qaar golaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka ay ka shaqeeyaan dhamaantood waxaan jeclahay inaan mikrofoon ku soo dhaweeyano mid ugu dhawaanaya Ibrahim waxa dhinacayga soo xiga Maxamed Alabari Ibrahim ayaa ku xiga Cabdisalaan Saciid Saalax dhamaan waa macallimiin waa aqoonyahaniintii umada ee gobolka
يوليبا صالح نوي ماندونا البري سيد واركتا حسين سمتر ونغميدا صوماليا ان او نوقدو نينكي اوغو هوراي حفيس نوعانا لو عليه مسار اسلام ماركاس ان او نوقدو حفيسكا او مدخدا كنوقون يوليبا ميد وخ برشا ان حسين ورسم حسين و هو شيغي صومالدا هلكن جوغتا ان ددكا كلي ان لا نولهي مريكانكا كلي inan halkan joogno waan kamidnahay xuseen saxan buu bilaabay kii ugu horeeyay yahay laakiin aan ilaahay ka rajayn inuu noqon kii ugu dambeeyay anuu noqono positionki ugu sareeyay ee ay Soomaadu ka gaadho Minnesota iyo Mareykankaba marka waxa Mareykanka galad raad trail blazer way anaga xuseen hadda halkan khaasatan anagoo macallimiina wuxuu maadama uu boardka yahay dadkii boardkana maamulay yahay aan ay talada iyo siyaasaduna ka soo go'do boardka macallimintana wax dhigne aad baan u faraxsan qof Soomaaliin ku jiro arintaasi waxa weeyaan si gaar ah marka aan u eegno gaar ahaan muxuu hayaa Minneapolis aad iyo aad iyo aad bay wax ugu taraysaa macallimiinta sababtoo ah waxa weeyaan waxa laaliya wixii ay macallimiintu tabanayeen iyo waxyaalaha ay jeclaan lahaayeen in ardayda loo qabto ciddi ay si dhexmarin lahaayeen ay u sheegan lahaayeen ay u gudbin lahayd oo hawshaasi meesha sare ee siyaasadda laga muxuu ahaa wasaaradda laga wada waa halkaas hadda oo maartay loo doortay ilaahay muxuu maartay hawo si wado taay tu ka sareysaa waxa weeye waxaan filaynaa in halkaasii ay noqoto meel aan waxyaalo badan ka unkano oo macallimiintu ay magaranaysay wix allaaliya wixii ardada baahida ay qabaan ay muxuu ahaa ka gaadsiyaan isagana ay u sii mariyaan isaguna uu noqdo ka fuliye arintaasi aan maarta hirgeliya horta ugu weyn waxa la dhahaa caruurta horta arinta ugu weyn waa caruurta weeyaan caruurtana waxa la dhahaa hadii ay dad afkooda ku hadlaa ama muqaalkoodi ama dhaqankoodi wax ka yaqaan hadii ay jago sara qabtaan iyaga naftarkooda niyadooda kor u qaada marka dhinacaas tusaale fiican buu noqonayaa Xuseen caruurta Soomaaliyeed ee dhigta iskuulada ama dugsi hoose noqdo ama dugsi sare noqdo ama jaamacadaha noqdo taas waa talaabo ardaygii Soomaaliyeed ama ardayga la midab ah oo la af ah oo la tusaale farta aan berito klaaska ugu fiiqo ayaanu helay meel kasta ha ka bilaabantay halka ay ka bilaabantay oo uu ku dayan karo oo uu hore ugu sii mari karo qofkana niyadda iyo ku dayashada ayaa muhiim ah oo halkeeda ah waa run oo TN u ololeynayney inay dadku wax doortaan oo marar sanado badan wax aanay sumad gaar ah ku lahayn ay dooranayeen ayaynu bidhaantii u horeysay oo bilowga ah ku yeelanay oo Xuseen uu astaan inuu ku yahay kuwa dambena ay insha Allah ku xigi doonaan Xuseen dhinacayga ayuu hadda taagan yahay waxa uu caawa ku guuleystay isla markaasina loo doortay inuu noqdo xubin golaha waxbarashada magaalada Minneapolis isaga ayaa dhinacayga taagan Xuseen markala Somali TV ku soo dhawow adigu aad ugu mahadsan waqtigaaga xilli aad mashquul u tahay inaad umada Soomaaliyeed la wadaagto ugu horeen waxaad iga warantaa farxad intee leeg ayay ku gelinaysaa in adigoo Soomaali ah magaalada Minneapolis degan aad is sharaxdo laguna doorto masaxado lama soo koobi karo farxadda dadkii aad aragtay oo ino yimid intee leekayeen waxaad aragtay mas'uuliyiinta gobolka waxaad aragtay mas'uuliyiinta degmada waxaad aragtay umada Soomaaliyeed sidii caawo yimaadeen waxaan dareemayaa masaxada farxad aad iyo aad u fara badan dareenka oo ah mid aniga kaliya anigu koobnayn waxaan aad ugu faraxsanahay haduu Ilaahay raali ka yeelo oo hadda aan oran karaa waa hubaa inuu albaabkii furmay bari markii ay dadku maqlaan waxaan ogaahay dhalinyarada iyo dadka diyaarka inay oranayaan hadii Xuseen uu tagay waa tagayna intee ka bilaawna marka waxaan aad ugu faraxsanahay dareenka kici doona iyo dadka iga dambeyn doona soo wada mari doona yani jidka saafurta marka Xuseen muddaad albaabka soo garaacday ku soo jirtay arintan waxyaaba la isweydiin karo waxa kamid ah jagooyin kale ayaa jira House Representative Senator iyo waxaan u caasa Xuseen marka waxa la isweydiin karaa maxaad ku dooratay golaha waxbarashada xubin kamid ah inaad u orodo masacdo waad ogtahay Soomaalidu waa dad xikmad badan luqadana waa aad bay ugu qurux badan tahay la socota adaba ku hadla mar walba dadka u gaarsiya wax maxaa la oranjintaada ordin waa inaad gulgulataa waxaan u arkay marka ugu horeysa iskuulka inuu yahay meesha ugu muhiimsan hadii aan noqon lahayd aqoonta iyo waxbarashada qof aan aqoon lahayn ama waxbarasho lahayn horo ma soconayo marka koow waxaan u dareemay aad iyo aad muhiim u tahay midda labaad oo kale dadka Soomaaliyeed oo Mareykanka waa cusubnahay saad ogtahay waxa marka qasab inaad marka ugu horeysa loo aqoonsan yahay meesha aad kaga jirto xubinta aad kaga jirto bulshada